waxa jira dacayadka qarkood oo dhahaya lacagtii dadka laga ururiyay masaakiinta loo ururiyay inta la qaaday baa dawladda gacanta loo geliyay kadibna hub iyo dagaal baa la siistay dagaal baa lagu galay saaka markaan soo galay xaafadayda ka soo galay anoo masaajidka soo galay nin wadaada baa masaajidka hortiisa ugu qabtay baa nin wadaada jamaacada islaam iyo ka soo baxay markaas wuxuu ugu yiri iiga bilaabay salaan kadib islaamka lacagtaad ka soo ururiseen tuug baad u dhiiteen tuug baad u gacan geliseen waxaan ku yiri ka fiirso warkaad leedahay waan hubaa buu waxaan leeyahay yaan u dhiibnay buu yaan ku yidhi khayraad u dhiibteen buu ninkaasi waa nin culimo ah dareenka uu sheegayana waxaan sheekay ku jirin dad badan baa qaba khaasatan markii laga arkay telefishinada laga arkay annagoo nimankii odayaasha ahaa la joogna markii laga arkay dad badan baa waxay iska dhaadhiciyeen xoolihii nimankaasi baa loo dhiibay wabillaahi tawfiiq hawshiina waa la farsamaystay malaha qaar kalena waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan wadaadaduna qayb bayba ka ahay malaha iyaguna intoodii bay la soo noqdeen waa iska dhici karta marka tuhamka noocaas oo kalaa iyo sheekooyinka noocaasa waa sheekooyin dhib leh in marka wax weeyaan meesha laga saaro waa laga maarmaan nin walowba dib isugu noqo xaqiiqadu waxay tahay ilaahay tabaaraka wa tacaala sunankiisa ka mid ma aha ummaddu markay daalimo tahay baa daalim loo dhiibaa banaanka kama imaan nin kasta oo la keeno meesha haddii maanta wadaadka inoogu wadaasan inoogu harsan inoogu mutacalimsan inoogu cibaado badan meesha la geeyo maxaa tuug ka dhigay xagee wax ka jiraan marka xaqiiqadu waxa u baahan inaan isfahanno xaqiiqadu waa gudaheenna xaqiiqadeennu waa tarbiyadeenna xaqiiqadu innaga inagu soo noqonaysaa innaga markii mujtamaca aqlabkiisu saxmo oo dhismo shaki ma leh korku waa iska xasxamaya oo korkayaa meesha geeyay adigoon baa geeyay soomaa kan kursiga kore ku fadhiya yaa geeyay soo adigu maada geyn haa geeyay odaygaa geeyay ka doortaa geeyay ayib maxaa ku maagi marka mushkiladu marka kor iyo hoosba waa ishaysaa waana masalo u baahan waqti dheer tarbiya dheer dadaal dheer waqti qaata loo soo celiyo ummaddan yacani waxa weeye masaarkeedii dib loogu soo celiyo meel dhow markaa ka fiirinina nacam laakiin isla maanta waxay isxasishay wasaaraddii macnaa maamadii wasaaradda xukumaysay waxay tiri arrimaha waa lagu faragelin marka ma u malaynaysaa inay wadaaradu xoogeen wasiiradda bismillahi rahmaan rahiim ninkaa su-aashiisa wax weeye maanta wasiiraddii baa isxashisay buu waa wasiiraddee wey xilkahays ya abaaraha iyo musaa'ibta miya marka wuxuu leeyahay wasiiradda isxashisay soo suurtagal maaha inay wadaadadii dhaceen oo xilkii ay ka boobeen jawaabtu wax weeye wasiiraddu hadday isu xashishay xil wadaada ka boobeen ama qoladana hadda sheegayn oo guddigaa ka qaateen iyo hadday howlo kale isu casishayba kulley wax aadii khuseeya ma ah anigu dadkii wax u dhiibay hadday iyagu mas-uuliyadda dhaceen iyo haddii kaleba dadkii aan u dhiibaa ammaanada aan u geeyey baa ka warramay dadkaasina dad hawsha loo dhiibay lagu ogyihiin inay yihiinna waan caddeeyey laakiin haddii wasiiraddu ay isu casilayso in yaroo masaakiin wax yaroo soo gaadhay loo qayb qaybinaya taa waaba in la eriyaba horta intaaba hadday isu casisha cabdalla ciideeni ooyan kayishanay cabdalla ciideeni ooyan ku ciishanay aragilaay cadaabaan ciili baday arurta midkiin arurta midkii waabaan ciiri baday ha oolinya
Abdallah ciideen hooyanku ciishanay Abdallah ciideeydi hooyanku ciishanay Abdallah calankeygi hooyanku ciishanay War cadowbay haystay oo ciidiga kaldiray Quxunti baan taaganay kiya meela kare Ya aalan keeygi baa cadaw igu kulcunay farmaatan ay ruu sheegayaa Udurka kaan karana aafi maal lagu gu sheeg Da'da xanoon badana dina aaga lagu abuur Allob dibsa ka heya iyo hoy diig islaan ku gali Waan sii badan laiga da waan sii badan Sii badan Ahana iyo is Aminan kudarna ya arzi maash qofka muslimka ah dhaarta uu ku dhaartay kitaabka quraanka ah waxa ay ka mid tahay waxyaabaha lagu aamino marka mas'uuliyad lagu saarana kuma sii jirto rasuul saare xasan cali qeyre waxay isaga iyo farmaajo noogu dhaarteen in ay ilaalinayaan dastuurka diinta iyo dadka Soomaaliyeed hase yeeshee kutubka markii ay mareen ayaaba xusuustii ugu dambeysay rasuul saare qeyre waxa uu maalin cad u gacan geliyay muwaadin Soomaaliyeed Itoobiya oo aysan jirin cid ilowsan waxa uu mudan karo halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax waxa uu ahaa intii uu wax gartay mid u dagaalamaa sharafta iyo qiimaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed gesiga dulkiisa gusha uu horseeda yarida dishay geska waxa uu naftiisa u huray dalkan sidii uu wax u noqon lahaa cadawgiisana uga guuleysan lahaa hase yeeshee kuwii uu sharaftooda u dhimanayay ayaa madaxdoodii Rasuul Wasaare Qeyre iyo Sanbuloolshe waxa ay duhur dharaareed intay dalkiisa ka soo qabteen u gacan geliyeen cadawgii uu la dagaalamayay Rasuul Wasaare Qeyre waxa uu meel iska dhigay dhaartii ahayd inuu dalka iyo dadka iyo diinta difaacayo waxa uu si cad u jabiyay dastuurka jamhuuriyadda u yaala waxa uu ku tuntay sharaftii iyo qiimihii ummadan waxa uu agoon ka dhigay reer Soomaaliyeed oo farxad iyo sharaf ku noolaa iyagoo diyaar u ah inuu aabahood u dhinto sharafta dalkan hase yeeshee kuwii uu hiil iyo hooba ka sugayay ayaa god madow ku riday Rasuul Wasaare Qeyre waxa uu ka mid ahaa injowleyda ama heedaha gaarka loo leeyahay oo wax waliba qiimo lacageed ay u joogan sharaf diin wadaninimo iyo daacadnimo wax kuma cabiro waxa kala weyn shilimaadka laga helo cadawga oo uu diyaar u yahay in uu qof waliba u dhiibo isagoo jeesjeesaya ayuu yiri waxaan afduubay hay'adaha nabad sugidda markii ay timaado ammaanka si uu shaatigiisa isaga wasaqeyn waxa la yiraahdaa hay'adaha sirdoonka u taliya marka hadduu naafduubay waxaan isaga noogu xog ogaalsan dalka Ameerika waxa daminka ku soo dhacay Sanbuloolshe oo bixin doona qiimo aad u xanuun badan
sida magac xumo, nolol xumo iyo cambaar aan weligiis ka harin. Sarkaalka la sheegay inuu ONF yahay ee dawladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaasi waa arrin xasaasi ah oo ay tahay waqtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Sida kuwii iibsaday badda waa haddii aanun haysan amarkii qeyre iyo farmaajo, isla markaana aanu la wadaagin shacbigan Soomaaliyeed. Haddaba qeyre dal ma lagu aamini karaa? Waa su'aasha cid waliba ay hoos isku weydiinayso, laakiin hadda uma baahna in kor la isku weydiiyo si cadna looga jawaabo. Taasoo ay jawaabteedu ay tahay maya maya maya. Adawihiina ka siray keygeena kala jaray, miyaad naga gadaysaa? Dumarkayga jeclee magaalkayga kin xigo, magaalkayga kin xigo. Laakiin waxaan rabaa mudane guddoomiye guddiga riboorkiisu aad iyo aad u sarreeyey, laakiin wuxuu ahaa fawaylun lilmusalliina. Halkaasay uga tageen. Guddigu riboorkiisa wuxuu sheegay inay sharci darro ahayd in qalbi dhagax la dhiibo. Recommendationkiisina wuxuu ku daray shahal cab, Soomaaliya ha fiicnaato, Soomaaliya ha kala leexato, Soomaaliya haddaan qofna mas-uuliyadda qaadaynin say u kala leexanaysaa guddoomiye. Fawaylun lilmusalliina alladiina hum can salaatihim saahuuna. Ubaahanta haddii kale wax dukanaa la arki maayo. Hadda maanta marka riboorka aan dhegaysanay ee ahayd in qalbi dhagax uu sharci darro lagu dhiibay, haddaan lagu darin ugu yaraan adcaful iimaan, recommendationka war qalbi dhagax la soo celiyo. Kow, war ONLF argixiso ma ahayn, argixiso ma ahane, ha lagu qoro recommendationka dowladdu iyo golaha wasiiraduna ha ka laabtaan. Labo, iyo wax lamid a haddaan lagu darin, mudane guddoomiye, aayaddaas waa jaban tahay fawaylun lilmusalliinayna ku siman tahay. Aniga ra'yigayga dadka qabata baan riboorku inuu fiican yahaanahay, laakiin ha la saxo. Kow, labo, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, warbixinta saan ku dhegaysanay iyo xaalka saan ula soconay, qalbi dhagax waa la afduubay. Xeer maxkamadeed ama warqad maxkamadeed laguma soo qaban, falbindibyeedna faraha kulama jirin. Markii dowladda la ogaaday oo dowladda lagala hadlana, waxay yidhaahdeen asagan ka soo badbaadinay kooxa raba inay afduubaan. Markii la yidhi ninka ha dhiibinina, waxay yidhaahdeen maya ma dhiibayno, ee asagaa dalbaday inuu Itoobiya la hadlo. Markii Itoobiya ay soo hadashay tiri nin argixisaa haweynaa lasoo dhiibay, waraaqda dowladda waa isku dhex yaacday. Golaha wasiirada waxaa la fariisiyey 10 bari kadib, waxaa la yidhi ninkii dembiilow ahaaye urur argixisona ka tirsanaaye hadda aan dhahno waana 10 bari nin sii maqan. Guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa dhiibista qalbi dhagax waxay lamid tahay dhiibista qof walbo Soomaaliyeed. Waman qatala nafsan fakaanama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ka koobmaa dhulka, dadka, calanka iyo siyaadada. Dhulka tallaabo in laga tanaasulo lama ogola, dadkana qof in laga tanaasulo lama ogola. Bixinta qalbi dhagax waxay u dhigantaa dhulka iyo dadka iyadoo laga tanaasulay oo siyaadadii dowladnimada laga tanaasulay. Waxaan rabaa riboorka waxaa ku qoraa oo saaxiibaday ay sheegeen in hay-adda nabad sugidda ay ka mas-uul tahay dhiibista qalbi dhagax. Maahmaa Carbeeda waxay tiraa, waxay raalliga hada ayada maahmaa Carbeeda waxay tiraa, idaa kunta tadri fa tilka musiibatun wa idaa kunta laa tadri fal musiibatu acdab. Madaxda sare ee dalka arrinta dhiibista qalbi dhagax hadday wax ka ogaayeen waa musiibo, haddaysan wax ka ogeyn waa ka xun tahay, mas-uuliyadna laguma aamini karo. Labada xaaladoodba midna uma fiicna. Guddoomiye Cali Xoosh, haddaad tiri madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ma ogeyn dhaliyaha nabad sugiddaa dhoofiyey, haddaad tiri fatilka musiibatun, nama xukumi karaan, mana saxna maaha inay dalka xukumaan. Hadday ogaayeenna waa ka falcunta. Mudane guddoomiye, sida ku cad warbixinta guddiga arrinta qalbi dhagax lifaaqida, sida ku cad wasaaradda amnigu ma ogeyn, wasiirka cadaaladdu waa ka diiday, immigrationku ma ogeyn,
هيئة الدياراتهم موجين عدلوا أوجد ما لحظة سر مجرين مركب حربا إن أن مسؤولية لقى جنبنا وحربا هل كان إن أن مركب كسر جديد وغيران أضعف الإيمان إن يبست قلب لقى هاد خيامه وين وخلده إن الله سبحانه لبها يكو لبو أو إن الفدانا وتركري إن نجنا بدقش أيدي إثيوبيا داني شيسينكر نواشقة وين ولقبت سده waxaan rabaa gudoomiye inaan xasuusiyo baarlamaanka sharafta leh waxa jiray nin suuudiyaan oo mucaarad oo al-masxari leeyahay oo london ku nool oo dawladda suuudiga muddo dheer mucaarad ku ahaa dawladda suuudiga lacag 22 bilyan oo dollar safqa la yaqaan oo safqada al-yamama leeyahay waxay la gashay dawladda ingiriiska waqtigaas ee john major laakiin waxa lagu xiray in al-masxari ay soo dhiiban john major waa ogolaaday iyo xukuumadiisi iyo nabad sugidiisi intii sida hadda anaga noo gasho kale qaadi ingiriisaha joojiyo diiday qaadiga la wareystay markaas uu yiri maanta hadaan al-masxari dulmi ku dhiibo bari ilmahayga iyo aniga in dulmiga nagu soo laabto kama wax shaki iga ma jiraan waxaan aad iyo aad u la yaabana qof walba oo baarlamaanka fadhiyo ama shacabka Soomaaliyeed meesha uu rabaa joog ee madaxda ku difaaca maanta dhiibista qalbi dhagax ninkii walaalka loo xiro bari soo qoyso waaye wax adiga bari ku difaaci doonaa su'aasheed aad iyo aad muhiim u ah waxaan rabaa gudoomiye baarlamaanada sharafta leh inaa ilaahay hortiisa ku marqaati fura idinkoo fadhiya inaan raalli ka ahayn dhiibista qalbi dhagax oo golayn dembi ay tahay ayna tahay ciddi geysatay la ciqaabo ma aaminsanin inay hadda nabad sugidda tahay ma aaminsanin madaxdu inaysan ogeyn haddaysan ogeyn waa musiibo hadday ogaayeenna waa musiibo ka weyn waxaan rabaa inaan halkan ku sheego qalbi dhagax waxa ugu yaroon u tari kara waxay tahay qoyskiisa bil gunadeeda ka mid ah magaalti baan la kala baxay yaani wax runtii aad u qareeb u dhahay waan ma sartii inta ka doon soo dhaafay ciidanka qalabka sida Soomaaliya ka tirsan dhulkiisii jooga caruurtiisii la jooga eelkiisii la jooga in inta la garba duubo loo dhiibo dad carow ah oo aan u naxayn oo la ogyahay waxay ku samaynayaan yacni arrintaasi waxay niyad jabinaysaa fariinta ay dhiibayso maaha qalbi dhagax keliya waxay niyad jabinaysaa qof kasta Soomaaliyeed ayay karaamada ka qaadaysaa waxay dishay qadiyadii Soomaaliya waxay niyad jabisay dad halka ku jiray waxay dishay ninka qofka Soomaaliga qofka maganta ku ah haddii la soo aado dhaqankii Soomaaliyeed wuxuu ahaa haddii la soo aado adaa dhimanaya barkooda magantaada ninna lama bixi karo magantii baan la kala baxay yacni wax runtii aad u qareeb u dhahay waan maasantii inta ka badan sii wadi karo waxaan aaminsanahay in wiilka la dhiibay aan qalbi dhagax waxaan aaminsanahay waadintaa qofku waala dilaa mowd buu u dhintaa laakiin waxa ugu wanaagsan waxa weye kulmaa taariikhda qaydo meesh bay canku maanta jooga hadduu dhintana sarom buu ku dhimanayaa hadduu nool yahayna cisaya sarom buu ku nool yahay waxaan hubaa maanta kuwii dhiibay isaga ayaa ka sharaf badan kana taariikh wanaagsan baan aaminsanahay isaga ayaa taariikh leh
in labadaas qodobba lagu xuso waana qabaa waana soo jeedinayaa ilaa tixiya warbixintan waa maasantiin.